أبو بكر عمر عدنان إيو مدحوينه إيو نكر هذا ما أنت العيري إيو أحمد مذوبي يحش محمد أفرتاس يا ولا فريستا وحال أحمد وسعود وحال هذا هي شروط بعض وضعنا أنت مذكرسي الأرديس وأنك وضع هذا لنا وحارمنا إن أرينا على الشقيس وحارمنا جبلان إن أنكو أبورنو مدلوت وحده مدلوت خاصة بيش أبجل أو كوي يرد مكوا إن أنكو أبورنا على الهواء وحن كعجب بعضنا هي دول يهنتي يد protection انتم ثلاث يا متلادي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحبي يال سو دوه ملك تودي دك جوجتان با اديات با ما سدا وشده فيديو غن مركو بادي مر لبااد با لايك سو كو اديغا يا مخدمن صاحبي يال فيديو غن وها او سي توس او خوسيا احمد مدوبي يا سياسه الصومالي ان هر كمان هلي جيرن بلس ان دواله معناها دنت ايا سو غشاي او وا لا فرسن واي سببتو اي تاي تي امدا ددكا مارته الصوماليات ام مواطنينتا سياسه يا ارما بلشده كفلن قوناي وخه كان ودومي marka saaxib yaal arinta jirta aya waxa ay tahay horta ninkan ee meel walba ila shalay ila i xalay ila i saaka hadii aad facebook jirto iyo hadii aad tiktok jirto iyo meel kasta oo social media kamid aad jirto waa uu ka soo baxay sababtuna waxa ay tahay wuxuu yiri ninkani qalbi dhagax tu ayaan ahay oo waxa macnaha layga dhoofiyay ama amaaratay layga tarxiilay Soomaaliya iyo dalkii aanu dhashay okay Soomaaliya hadaba adiga laga tarxiilay aniga waxaan qaba horta Soomaaliya waa la wada leeyahay hadana la kala leeyahay la isla maraha marka aan ku leeyahay Soomaaliya ee waana la wada leeyahay lamana wada laha marka aan ku leeyahay sababta aan u leeyahay baan ku macaanaynaya maana ee sidaad ogtahayba Soomaaliya hadda waa la iska maray oo marka aan ku leeyahay waa la iska maray maana xoolaha marka isku darmadaan ama xoolaha maartay de nin walba xoolaha xooliisa gaar u marnaayo Soomaa marka sida ogeyd nin walba xooliisa gaar ayuu u maranaya oo hatta xoolaha maartay لاس لفوفي إسراع سكوجوري سومريان كوا كلاماراتي عصبة كيدا جوري سومريان وحراها هذا أرجل رأي جوري سومريان سأوجد تذكرون وأم سيد وكل هذا كذلك معنا حوالهم بين قدر سيد أكتيم معنا بدلًا رير بس كله لاس أنا رير بس كله وكو كده قال ما هي ديكو كده دهنا هي هذا أنا لوك بس كله هين أيق ما تديكو كده مرداتين شو مالن يا هرجيسان تد بس كله وكو أيان وده قال ما هي شامورية دقرن كده وكو هي oo dagaalama haye iyaga yana wixii oo isku wada koobay oo cid maartay de ka xigsan karta malaha sida oo kale muqdisho sida ogteen dad baadhaan oo nukaale sida oo kale kismaayna lama wada laha dad baa macna u soo haraya ki awood badnaado baan u soo haraya Soomaaliduna awoodan bas ku faanta Afrika dhan bana sidaas ama adduunyada oo dhan ayaa sida oo awood ayaa la isku faana marka sida ogeed ninki xoog leh ayaa xabagta goosan heeyay marka sida ogtihiin ba hadii aan ninkan u soo dhaadhaano ninkani sida aad maqleysaan ama xaqiiqo ay tahay ba waxa ay tahay ninkan iyo Hassan Sheikh ayaa waxa ay doonayeen ama ay rabeen ba in ay macnaha sameeyaan saami qaybsi Jubaland ah oo ana maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay macnaha dadka ayaga ay u nasab sheegtaan ee madulloodka ama hawiyaha ama geelka in ay maartay saami ku lahaadaan oo maartay hanti dhul iyo maartay wuxuu dhanaay ku lahaadaan arintii ayaa maartay khilaaf gashay oo khilaafka waxa galiyay dhulka la firkiisa khilaaf badan ayuu dhaliyaa waxa kale oo dhaliya khilaafka saami qaybsiga bulshada dhexdeeda ee dawladda xageeda saami ay qabsada hadaba taas ma xumo oo macnaheedu inaad si aqli ah oo wanaagsan oo maartay aan maartay agar iyo dhil iyo maartay munaafiqnimo ku jirin ee waxa uu raadsataa fiican ninkan sidee la sheegayo waxa uu sameeyay waa nin aad macnaha kabiisa tulays oo kafantaad qodaya ee wiligeena macnaha dadka noocaas oo kala wax fiican ma aha wax la tarxiila weystaan dadka noocaas oo kala sababtoo ah ninkani wuxuu doonayaa ama uu kula yahay Ahmed Madobe in la lacag iyo guriyo iyo hanti iyo dhul isiiso hadana aad protective kareyso at the same time inaan kula tartamo oo aan kursi ka ridaan raba taasna macquul ma noqonayso de wax macna iskeenaya maaha ninka adiga doonaya inaad maaratay de adiga waa saxan fasha ama wax u sameeyso ama aad garab qabato at the same time hadana kaas u horjeedo oo karfantaada qod kafataada tulaya de ninkaas waa munaafiq waana xana ku waajib ah inaad iska celiso kala arrinka tarxiilkan oo imaanaya tarxiilkan asaga uma horreen qof la tarxiilo Soomaaliya wiliga dad baa laga tarxiili jiray tarxiilkana waa laga horreeyay saaxib dad baa ka horreeyay dad baa la tarxiili jiray dad baa la tarxiilay oo iyada oo guriga de maartay dad kala tarxiilin ayaa dad Soomaali asal ah oo nasab ah laga tarxiilay dhulka Soomaaliyeed oo meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ah ayaa laga tarxiilay
كواس أيام لما أيام بهاي لما أيام بهاي ما كو ما أنت كوه القبسان يوليه قلب ده حتوب أنا هاي كواس محيه مواطنين سوماليات ما هين بيا مترين ميا كوه كلو كسر ريو كمان كم هاو أنت سوقفة ولا قتر حيلة لوك سوماليات مترين ميا هذا بقى ترحيل كا ووح عادي يعني ذكرنا ما أنت قبل لعبته أو قفك يقول أمنا لهين إذا بدك ركز سمعية ولا ترحيلة يا ما هي وحلوقة ذا الوين يا وحلوقة ذا الوين يا سيدرت أدب مرك أنقلها سوماليا وين اللي وذلي لما أنا وذلها مرك أنقلها سبت أنقلها بنقوم عن اللي جمعنا سيد وقتها بسوماليا هذا وال إسكالم مري أو مرك أنقلها ده وال إسكالم مري معنا حولها مرك سكتر مدن أما حولها ما أرتدى نقول بحولها حولي سكار بأمرنا يا سوماليا مرك ستة أوجد نقول بحولي سكار أي أمرنا يا oo hatta xoolaha maartay la isla fufi israa isku gooray sumarayaan kuwa kale maartay ee cusub ay ka yidda gooray sumarayaan waxaana hadda arag la raaciyo gooray sumarayaan sida uu gud dadkuna waa uun sidoo kale hadda kadaalika macna xooloon bay noqdeen sida ogtiin macna bulan reer baas kale laas aanood reer baas kale oo ku dagaalamayo dhigood ku daadanayo hadeena dhulka iska lahayn ayagu maanta dhigood ku murdaateen Soomaaliland iyo Hargeysa dad baa iskala hoos ku hayaan oo dagaalamaya jamhuuriyadda qaranka ku hayay oo dagaalamaya iyaga ayaa wixii oo isbuuda koobay oo cid maartay ay ka xigsan karta malaha sida oo kale Muqdisho sida oo ogtiin dad baa dhaan oo nukaale sida oo kale Kismaayana lama wada laha dad baa macna u soo haraya ki awooddar badnaado baan u soo haraya Soomaaliduna awooddan baa isku faanta Afrika dhan baan sidaas ama adduunyada oo dhan ayaa sida oo awood ayaa la isku faana marka sida ogeyd ninkii xooga leh ayaa xabagta goosan haye marka sida ogtiin ba hadii aan ninkan u soo dhaadhaano ninkani sida aad maqleysaan ama xaqiiqo ay tahay ba waxa ay tahay ninkan iyo Hassan Sheikh ayaa waxa ay doonayeen ama ay rabeen ba in ay macnaha sameeyaan saami qaybsi reer Jubaland ah oo ana maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay ana dadka ayaga ay u nasab sheegtan ee muddooyinka ama hawiyaha ama geelka in ay maartay saami kula haadaan oo maartay hanti dhul iyo maartay wax oo dhan ay kula haadaan arintii ayaa maartay khilaaf gashay oo khilaafka waxa galiyay dhulka la firkiisa khilaaf badan ayuu dhaliyaa waxa kale oo dhaliya khilaafka saami qaybsiga bulshada dhexdeeda ee dawladda xageeda saami ay qabsada hadaba taas ma xumo oo maanaaday inaad si aqli ah oo wanaagsan oo dhimaartay aan maartay agar iyo dhil iyo maartay munaafiqnimo ku jirin ee waxa uu raadstaa fiican ninkan sidee la sheegayo waxa uu sameeyay waa nin aad macnaha kabiisa tulays oo ka fantaad qodaya ee wiilgeena macnaha dadka noocaas oo kala wax fiican ma wax la tarxiila weestaylaan dadka noocaas oo kala sababtoo ah ninkani wuxuu doonayaa ama uu kula yahay Ahmed Nadoobe inaa lacag iyo guriyo iyo hanti iyo dhul isiiso hadana aad protective kareysaa at the same time ina kula tartamo oo aan kursi ka ridaan raba taasna macquul ma noqonayso de wax macna iskeenaya maaha ninka adiga doonaya inaad maaratay de adiga waa saxan fasho ama wax sameeyso ama aad garab qabato at the same time hadana kaas oo horjeedo oo karfantaada qod ka fataada tulaya de ninkaas waa munaafiq waana xana ku waajib ah inaad iska celiso kala arrinka tarxiilkan oo imaanaya tarxiilkan asaga oo ma horeyn qof la tarxiilo Soomaaliya wariyay dad baa laga tarxiili jiray ee tarxiilkana diwaal waa laga horeyay saaxib dad baa ka horeyay dad baa la tarxiili jiray dad baa la tarxiilay oo iyadoo aan guriga deemaartay dad kala tarxiilin ayaa dad Soomaali asal ah oo nasab ah laga tarxiilay dhulka Soomaaliyeed oo meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ah ayaa laga tarxiilay kuwaas ayaga ma lama ooyaan bay ahaayeen lama ooyaan bay ahan ma ku maanta ku halqabsanaya uu leeyahay qalb dhagax tuub aan ahay kuwaas maxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ma ahayn miya ma jirin miya kuwa kale oo ka soo horreeya kumaan kum ah oo intaas oo qof ah oo laga tarxiilay dhulka Soomaaliyeed ma jirin miya hadaba tarxiilka waa wax caadi ayaan dhigarnaa maanta ka bilaabato oo qofkii dhul oo aan lahayn ee dadka ka sameeyaa